iyadoo shalay maleeshiyaadka al-shabaab dad badan ay ku laayeen deegaanka afrirdood ismarkaasina dad kale oo dhaawac ah meyd ahaan uga tageen gaadiid hanti badan saarantahna ay gubeen ayaa magaalada beledweyne waxaa ka socda abaabul ay wadaan bulshada deegaanka shalay subax xalay ilaa maanta magaalada way ka duwan tahay sidii hore bulshadana waxa ay wadaan abaabulo kala duwan oo ka dhan ah maleeshiyaadka al-shabaab hub aruurisi iyo isku duubnida bulshada ayay wadaan waxaana magaalada ka baxay gaadiid aad u badan kuwaasoo ay saaran yihiin dhallinyaro hubaysan oo doonaya inay ka babar dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa doonaya in iskood u duulan tagaan qaar ka mid ah bulshada magaalada ayaa warbaahinta qaranka la hadlay waxaana ay sheegeen sida uu xaalku yahay wixii halkaas ka dhacana waxay ahaayeen xasuuq oo runtii taariikhna gali doono laiskuna la xisaabtami doono dadka lala xisaabtamay waxaa dadka aad ogeed oo umaadka ummadda islaamka ah caadaystay na jecel inay ummadda baabiyaan marka waxaan leeyahay afrirdood wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax aan cashar ka baranno wax loo istaagi karana ma ahan qof kasta oo damiir leh ama damiir soomaalinimo ay ku jirto nimankaasi sida arxandarada ay sameeyeen waa inaa laga hortagaa dadka marista ah oo masaakiinta oo celasha laga gubayo la baabi'inayo mar kastana taagan sidii micnaha looga dulqaadi lahay inuu qof kasta ku fikiro annaga haddaan maanta fiirsan indhaha ka fiirsan aakhira nagula cadaabaya marka waxaan leeyahay ummaddan waa in laga dulqaadaa heeridan saaran waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun intay dhimatay samar iyo iimaan ha laga siiyo ilaahay ha naga wada siiyo marka xigto mawduuc haddaan u daadego nimanka argagixisada ahee khawaarijta ahee dadka xasuuqayo waxaan leeyahay mid baan leeyahay midda aan leeyahay waxay tahay dadkan marxalado badan ay soo mareen ilaahayna waa ka soo bixiyey cagdhiigaa xasuuqay oo webiga ku guray waa ka soo hareen dhibaatooyin fara qaraxyaad horey ugu geysateen adinka laftirkiina waa ka soo hareen oo qacdaday u geysatay dadkan waa ka soo harayaan xasuuqa aad ku haysiin laakiin adinkan hiiran waa idinka dhammaatay xilliga argagixisadana waa dhammaaday shacabka reer hiiraanna midaan leh waxaan idinka codsanayaa si isku duubni ah inaad u wajahdaan oo argagixisada looga cirib tiro guud ahaan gobolka hiiraan xasuuqa ba'aanay idii geysanayaanna waad aragtaan shacabka reer hiiraanne waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan ay dhan uga soo wada jeestaan waxaa ilaahay mahaddiis ah in dadku ay u istaageen inay iska celiyaan alqacdada dowladda soomaaliyane waxaan ka codsanayaa inay dadkaas garab istaag weyn u muujiso oo dhan kasta ah hadday tahay mid ciidan mid tasiilaad mid rasaas mid isgaarsiin ka madax bannaan shirkadaha inay dowladda soomaaliya u geyso dadkaas ayaan ka codsanayaa alqaacidadana farrintooda meel walbaan u marinayaa shacabka soomaaliyeed waa ka soo kala harayaan waxa aad ku haysaan akhirkiinana waxaad ku dambaynaysaan godxun beledweyne sidoo kale waxaa ku sugan madax iyo weliba xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka hirshabeelle waxaanay dhankooda ka hadleen arrintaas iyagoona bulshada gowaabin u diray waxaan rabnaa dadka deegaankaas deggan dadka idilaaynaya dad hilibkiina waxaa la yidhahdaa qofka kansarka markuu ku dhaco cad jirkiisa ka mid oo caasiyoobe waa la yidhahdaa kuwa saa idigu samaynaya kuwa idila dhashay oo caasiyoobay ayaa la socda inaad xisaab gaar u lahaataan oo si gaar aad u ogaataan oo aad ogaataanood ayaga iyo ehelkooda iyo dadka macnaha xaaladooda hoose guryahooda aad ka warqabtaanaa loo baahan yahay dadkaas waa dadka gumaadka mas-uulka ka ah waxaa la rabaa qofka kula dhashay oo booca dad ku soo bireeyey oo nuurfanac ku bireeyey oo hadda darow ku birayna oo deegaanaas ku birayna kula ma dhalan cad caasiyoobo waay waa kansarkoo kale in layska jaraa la rabaa aan jarno aan iska goyno aan xaaladooda sidan inaan loo wajihi lahay oo keliya loo wajihi lahay waa in gurmadka iyo abaabulka ciidan oo socdo dadka deegaanka ay garab siiyaan dowladda hirshabeelle waxaan rabnaa dadkaasu biyo cabaan ma haystaan badar ay cunaan ma haystaan gooy ay galaan ma haystaan waxaan rabnaa dowladda hirshabeelle in dadaal buuxa oo gurmada oo ku saabsan biyaha iyo cuntada ku saabsan iyo gurmadkii la geli karo in lala garab istaago dadkaas ciidamada abaabulan oo deegaanka in lala garab istaago in wax alla wixii u baahan yahay lala garab istaago dowladda dhexana waxaan ka codsanaynaa in ay dadkaas rasaas iyo qori
iyo qalab wixii la heli karo in dawladda dhaxana ay garabkeeda ay qaadan doontana waa rajaynaynaa mudane madaxweyne dadkan dad la xukuma kama soo harayaan sida nimankaas u dhaqmayaan haddii lagu fiirsado ma la xukumayo ciidda dadkaa la xukumi doona waxaan codsanaynaa dadka deegaanka oo is-abaabulay iyo dowladda howlgalkeedaba in si buuxda haddii garabka la ysku qabta nimankaas maanta kadib dadkii deegaanka inaan ugu arki doonnaan rajaynaynaa de nimankaas ogtihiinba hadda waqtiga ugu dambeeya gobolka lagula dagaalamayay dadkii la dagaalamayay oo isugu jiray dowladda iyo dadka deegaanka waxay go'aansa dadka deegaanka inay ka arsadaan dadkii deegaanka ayay baabi'inayaan hadda saacadda aan taaganahay deegaanadii ku sugnaayeen ay gobolkiidan uga sugnaayeen waxay dilayaan dadkii shacabka ahaay waxaa u xareysan xoolihii iyo dadkii waxaan leenahay marka waa wuxuushnimo waa niman laga jabay oo laga adkaaday oo dadkii waqtiga dheer ay la noolaayeen inay dhibaateeyaan go'aansada isla markaasna fal aan weli lagu aqoon jirin bilaabay sidii ceelashii gubeen haddana waxay sameeyeen dadka inay baabi'iyaan dad shacaba oo haween iyo rag ah oo weliba xaasas ciyaal wataa ku jiraan inay meyno ku xidhaan ay baas la dhacaan waxaan leenahay marka dowladda soomaaliyeed iyo international communityguba waxaan leenahay dagaalkaas waa dagaal caalamiye argagixisada dhabteed ayaa matqan gobolkiidan ku sugan ibraahim maxamed geedi warbaahinta qaranka beledweyne